dugsiga sare ee Ubay bin Kucab ee magaalada Boorama waxa maanta lagu qabtay munaasabada isxambaarso ku kala suntaan munaasabada dabaaldegga sanad guuradii 2020aad ee kasoo wareegtay aasaaska dugsiga sare ee Ubay bin Kucab oo 2020 jirsaday halka munaasabadaha kalena ay la xiriireen dhinaca tartanka waxbarashada iyo soo xiritaanka tartanka ciyaaraha dugsiga sare ee Ubay bin Kucab munaasabadan ay aad u soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa waxa kasoo qayb galay maamulka dugsigaasi mas'uuliyiinta jaamacadaha gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Professor Mustafa Muhammad Allabari waa maamulaha dugsiga sare ee Ubay bin Kucab waxana uu ka hadlay munaasabadan isagoo ku dheeraaday taariikhda dugsiga iyo maraaxilkii uu soo maray sidoo kalena waxa uu mahadnaq u jeediyay dhammaan ardayda ka qayb qaadatay dhinaca tartanka waxbarashada iyo dhanka ciyaaraha oo 1992 oo aan islaahay intiina badan ma baydaan dhalan dadateena wax yar baa jiray 25 sano waxa inta maxaa ku jira hada dugsiga ma jiro waxay ahayd runtii waqti dhicidii joogtay ay garanayso xaaladda lagu sugnaa waxaan wax ku soo dhigi jirnay inaan saddex maalmood kuuriga galan saddex maalmoodna wax dhigno hal macallin lama siin jirin mushaar lama siin jirin daayarta u soo kacaysa waddankani inay noqoto kuwa ku tarbiyaysan aqoon diimeed iyo aqoon maadi labadaba inay akhlaaq yeeshaan inay ummadu waxay ku tartamaan mabaadida ay rumaysan yihiin waxay rumaysan yihiin rag maxaad ay ka muuqda ay noqdaan waxa laakiin maanta maxaad ay dhibaatada ugu weyn taagan tahay caalamkiiba wax isku noqday qare kaliya munaasabadan waxaa kaloo ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha gobolka Awdal waxaana ay dhammaantood ardayda ugu hambalyeeyeen dadaalka fiican ee ay dugsiga sare Ubay bin Kucab ardayda dugsiga sare Ubay bin Kucab ay wadaan iyagoo guud ahaan uga xog waramay waxbarashada jaamacadaha ay ka kala socdaan una ilaa koona geyiga Soomaaliyeed oo dhan haddii Jabuuti tahay adeeg kelinka sanaa tahay haddii NFD tahay oo meeshii ay ahayd ilaa Muqdisho waa meeshii ugu horeysay ee jaamacad ka aasaasnay way nooshahay iyada ugu weyn iyada ugu qurux badan indhihii basaaso wali Cabdi ma la aragteen falaato soo eegta hadda waxa weey waxbarashada iyo waxa ku xidhanood hagaagaysa alla ka cabsiga wa taqallaah wa yuallimukum ilaahi ilaahay ka yaaba aqoontiinu wad baranaysa waxbay baranaysaan sanadkii ugu dambeeyay Ubay waxay ahayd nambarkii ugu badnaa ee noo yimiday waxaanu siinay scholar sida caadada u ah scholarka waxaanu siinay qofkii wuxuu ahaa arday Ubay kamida haatanna anagu sida caadiga waxaanu bixinaa GB-ga ugu sareeya walaan rajaynayo inay gabadh noqoto jaamacadda Eelo dufcada ugu horeysay waxa laga baxay 2012-kii ardaydii aan la hadnay 4 kamida yaani markii ardaydu dhameeyaan jaamacadda qaar kood waa lala hadaa macallimiin baa loo qaataa 4 kamidii waxay ahaayeen ardaydii ka baxday ee dugsigan Ubay sidoo kale waxa xafladan hadal qiimo badan oo dardaaran iyo dhiirigelin ka jeediyay macallimiinta iyo mas'uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waxana hadaladoodii kamid ahaa 9 waxa weeyaan abaalmarinood baan bixin doonaa mid waxa weeyaan toobari ugu fiicnaa ee tiimka watay oo cod aan u qaadno 3 toobar isugu soo hareen Samaalo oo 3A ka socday Cabdiraxiin oo 4A ka socday iyo Nuur Aadan Nuur oo ka socday Galaaska 2B marka waxa codkii ku qaaday oo helay Nuur Aadan Nuur oo 2B ka socday waxaan baliyeynaa dadaalka ay ku jiraan iyo Qur'aanka sida ay u xifdiyeen xafaada yihiin waxaan leenahay Allaah idin barakeeyo Allaah idin barakeeyo Allaah idin barakeeyo Ilaahay inayna ka baqno wixii markaa waxaan kala codsan lahaa xaqqa sacabka baalka leedahay inaga calaamadeena maaha kolka waxa ku cajabiya oo yimaado Allahu Akbar Subhanallah Allahu Akbar yaa leedahay maaha inaad sacab sidii nasaarado kale iyo wixii aan barnaamijkaasi aan galo inaga maaha calaamadeena maaha markaa Mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habi bika khayri khalqi kullihim waxaan aad iyo aad inugu boorinaya halka imika aad ka haysaan inaad kaga haysaan wada jirka iniga macallimiintiina iyo iskuulkiinaba akhlaaqiyaadka tacliinta iyo wada jirka aad haysaan halka ka wada guntiya gabagabadii waxaa jawaais kala duwan lagu gudoosiyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay dhinaca tartanka aqoonta dugsiga sare ee Ubay bin Kucab
iyo sidoo kale ardaydii ku guulaysatay tartanka ciyaaraha ee sanadlaha dugsiga sare Obeya Binu Kacab, geesta kalena halkaasi lagu abaalmariyay hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey macallimiinta wax ka barta dugsiga Obeya Binu Kacab. Dugsigan Obeya ayaa waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa dugsiyada sare ee ugu cadcad dhanka waxbarashada gobolka Awdal, ana uu taariikh lama ilaawaana ku leeyahay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland. أحمد ريع التري ورباهين تي اس بي سي مقالة بورما.